iyadoo dhowaanahan ba qaar ka mid ah gobollada dalka Jarmalka ay ka socotay doorashada gobollada ayaa gobolka Hessen ee bartamaha dalka Jarmalka maalinnimadii shalay ee Axada dadweynaha gobolkaasi u dareereen dhiibashada codadka mudanayaasha 5 sano ee soo socda u matalaya baarlamaanka gobolka. Doorashadan oo ahayd mid aad u adag ayaa kala reebtay xisbiyada iyo musharaxiinta u tartamaya doorashada, waxaana taariikhda markii ugu horreysay xubnaha baarlamaanka gobolka ka mid noqonaya xisbiga midigta fog ee AfD oo helay codad aad u tiro badan, sidoo kalena xisbiga Green ayaa keenay codad aad u sarreeya marka loo eego doorashadii 5 sano ka hor ka dhacday gobolka. Dhanka kale, xisbiyada waaweyn ee CDU iyo SPD ayaa markii ugu horreysay guuldarro taariikhi ah kala kulmay codadka gobolka. Xaliima Guutaale oo ah haweeney Soomaaliyeed oo ka tirsan xisbiga SPD ayaa wax ka weydiinay doorashadani waxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore ee gobolka ka dhici jiray iyo saameynta bulshooyinka muhaajiriinta ee Soomaalidu ka mid tahay ay ku yeelan karto doorashadani. Doorashooyinkii hore waxay kaga duwan tahay waxay tahay sanadkan waxaa tartamaya 23 ururood ilaa iyo 800 qofood oo u tartamaya baarlamaanka gobolkeena. Waxaa ku jira ay kaga duwan tahay urur cunsuri ah oo hadda kusoo kordhay ee xagga siyaasadda qaxootiga kasoo horjeeda ee dhibaatooyina u keenay ururadii kaleeto ee jiray ee sida hore sida social democratic iyo kan sidu uga laleeyahay ee hadda gobolkan haysta. Maadaama ay ururkaas uu jiro una yahay hadda gobollo badan uu soo galay gobolka keliya ka hare ee yahay gobolkeena Hessen uusan weli ku jirin, dhibaato weyn ayay keentay sababtoo codadkii ayuu wuxuu ka qaatay ururadii waaweynaa ee hore u jiray. Saas daraaddeed waxay tahay mid aan annaga cabsi ka qabno inuu soo galayo, laakiin sida realityga ah uu soo galayayo taasi waa huwaal inuu soo galayo. Su-aasha taalo keliya waxay tahay meeqa percent ayuu helayaa iyo inta kursi uu ka helayo baarlamaanka iyo sidee looga hortagi karaa. Waana sababaha aanu kaliftay inaan xoogii iyo dadaalkii aan wadnay urur ahaan aan sii badino. Markaynu eegno dhibaatada Soomaalida haysata, waxaa jira in la yidhi ma aqoonsanin dhalashadiina, ma ogin inaad Soomaaliya ku dhalateen, caruurihiina dhalasho siin mayno, dhibaatooyin badan oo noocaasi, dadka halkan isku guursada aanay muhay warqad caadi oo rejistariga dowladda aanay heli karin oo caddaynaysa inay isqabaan. Markay sidaa tahay, haddana muddada dhibaatooyinkan yimaadeen oo CDU ugu hayay, ma loo aanay karaa dhibaatadan in xisbiga CDU uu dabada ka riixayo? Uu ka riixayo wuuna la taagan yahay, sababtoo ah waxa taagan waxay tahay anigu waxaan ku jiray yarka aadan nala fadhiyana waa kana ku jiro, waxaan ahayn dadkii kasoo horjeeday ee u dagaalamay in Soomaalida ay ka qayb qaato la siiyo, xataa ugu yaraan inay luqadda baran karaan. Dadka u dagaalamay ee ilaahay waa nagu taakuleeyey sabab gareeyey in annaga naloo ogolaado Soomaali hadday nahay dalkan Jarmalka inaan luqadda naloo ogolaado. Dadka annaga abaabule aniga iyo aadan nala fadhiya halkan ka mid ahayn kistana taageertay in ururka halkan jooga ee halkan haysta intuu haysto waxyaabahaas ma helayna, sababto waa dad aaminsan waxyaabahaas oo dhan inay tahay in halkan siday leeyihin Jarmalka si shahay nabadooda inay ku sugan tahay. Nabadooda kuma sugna qof oo wax laga reebtay ee masaakiin ah. Nabadooda waxay ku sugan tahay waa qofka, waa inaan anagu ilaan bombada meel ku qaraxaysa ama qofka waxa leeyahay anagoo dhan oon wada dilaya oo dhiimahayo, qofkan waa Islaam, qofkan waa Soomaali, qofkan waa wax kale ka siitaa. Waxay yiraahdaan populista dadka meelaha dadka waxay maqanayaan qowdooda maqashii ya wacunaha u qaban ya qowda lama qasiinaya. Taasi hadda waa hadalkii doqanka loo sheegayay, ya qofkii ka yeelaya asigay u talaa. Waa horta annagu markaan nahay Soomaali dad yar aynu nahay, horta sidooda codkooda awood leh inay cod dhiibtaan kistay siir ee codka dhiibanaya ee halka meelahan annaga gaar ahaan xafadaheena jooga ee aan aqaano waxay sharciga haysan ku heleen waa SPD-ga daraadiisa. Ya haddayna ayagu jiri laheen maysan heleen. Qofku horta inuu xisaabtamaa yiraahdo annaga ururkan tirsanay kaba saaray, horta waa inaan xisaabtamaa anigu yaan ahay, halkee baan ka imid, maxaan u baahanaa baahideen waa sidee. Sakariya Sheekh Maxamed, Saab TV, wararka dalka Jarmalka.